wax soo saarka beeraha xoolaha iyo kaluunka waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee hodanka ku tahay Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika iyo xoolaha oo ku dhawaad ah 800% lacagta adag ee ganacsi ahaan dibadda uga soo gasho Soomaaliya dalka wax badan ka soo bixi jiray dakhli badan oo maareeyta hard currency ama US dollar ha ka ima jiray xoolaha dalka Soomaaliya dhamaantood barbari ka dhoofi jireen Moosku wuxuu ka dhoofi jiray hadii ilaa Kuroya Muqdisho iyo gobollo kamida dalka kalluunku meelo badan uu kugu maareeyta ka dhoofi jiray loodu qaar kood waxay ku dhoofi jirtay Kismaayo Garnabifa la dhigi jiray dhaqaalaha dalka intooda badan baa waxay ka soo bixi jireen hay'adaha wax soo saarka oo xooluhu ka mid yihiin oo beeruhu ka mid yihiin oo kalluunku ka mid yahay dhammaantoodna bannaanka ay u dhoofi jireen markii weydu wax soo saarka fari ay ka bateen waxaa loo sameeyay shirkulaar warqad shirkulaar oo la yiraahdo beer kasta intay goyn jirta intaas ka yar ha goyso intaas ka yar ha goyso wax soo saarka intuu fari ka batay marka hadda waxaas lama hayo burburkii dawladdi iyo dagaaladii sokeeye waxay curyaamiyeen wax soo saarkii dalka waxay burburiyeen kaabayaashii laf dhabarka u ahaa beeraha xoolaha iyo kaluunka dhibaatadii dhacday waxay sababtay in aan gabno wax soo saarkii iyo laf dhabartii dhaqaale ee aan ku lahayn beeraha iyo xoolaha iyo qeyraadka badda iyo aqoonsiga caalamka aan kaga lahayn waxyaalaha aan dhoofino oo rugta ganacsiga hadda diiwaan geliso waxaa ka mid ah sisinta linta qallan ee beeyada oo number one ba oo ah oo dalkeena oo aad ugu faano xoolaheena waa la dhoofiyaa geela iyo lo'da iyo arigaba waa la dhoofiyaa suuqa kaliya oo hadda la hubo oo soomaalida malaay u dhoofinaysa 30 sano wax u dambeeya waxay ahayd imaaraadka carabta iyagana caqabado fara badan aan kala kulanay marka wixii oo dhan hadda hoose nooga dhaceen waxaa loo baahan yahay in dib loo maaragtay dib aanu soo abaabulno oon meeshaynu ku soo naqanno haddaba waxaan go'aansannay in shir weyne la qabto loona qabto qoyaanka soomaaliyeed ee meel walba jooga ganacsatada soomaaliyeed iskaashatooyinka kheyraadka badda ka shaqaysta iyo beeralayda xoolaleyda sidii mar kale loo yegleeli lahay loona xalli lahay caqabadaha ku gadaaman waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan qodobo loo naaloodo oo xalliya caqabaadkii dhibaatada ahay ee lasoo maray shirweynaha ay soo agaasintay shirkadda Hormuud oo lagu lafaguri doono kheyraadka dalkeena iyo xalka caqabadaha ragaadiya wax soo saarka Soomaaliya laguna maamuusayo ganacsatada iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyada ay jiraan duruufo adag oo istaagay in ay dalkeena wax uga soo saaraan bulshadeena ayaa 30 bisha ka dhici doona magaalada Muqdisho